faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dilay agagaarka isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho, halka qof kalena dhaawac uu soo gaaray. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontrool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Cali Kamiin, waxaana wararka ay tilmaamayaan in dilka askarigaas uu ka dambeeyey askari kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo barta ku sugnaa. Qof goob jooga ahaa oo la hadlay Som News TV ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii askariga la dilay uu isku dayay in bajaaj uu marsiiyo waddada oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya horey ay u xireen, hase yeeshee taas muran uu ka dhashay. Goob joogaha ayaa waxa uu sheegay in rasaastii bajaajta lagu furay uu ku dhintay askarigii mootada waday ee doonayay inuu gudbiyo, iyadoo sidoo kalena wadihii mootada uu soo gaaray dhaawac aad u culus, isla markaana loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan dilkan ka dhacay isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.